kubcanda wadayaal ku soo dhawaada wararka ugu waaweyn ee caalamka qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqon doona madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ka badbaaday isku daydil wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Itoobiya iyo qoomiyadda Tigreega oo ka dhigaya banaabax magaalada Addis Ababa yay taageersan yihiin halkan ayaad kaga bogan doontaan aanu ku bilowno wararka ka imanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in gaari uu saarnaa askari ka tirsan ciidamada booliska ah laga helay walxaha qarxa gaarigiisa kaasi oo ka qayb ahaa ilaalada isu soo bax uu ka qayb galayay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan qalabkan qarxa ayaa waxaa la helay helayna saraakiil ka tirsan sirdoonka dalkaasi daqiiqado ka hor inta uusan bilaabin isku soo bax ka dhacaya magaalada Sirte ee koonfurta bari ee dalkaasi ku taala waxaa ka hortagay kooxda booliska ah oo banbaanooyinka ay ku takhasusay qaar ka mid ah hadgurbaahinta dalka Turkiga ayaa waxay sheegeen in uu ahaa isku day dil oo lala damacsanaa madaxweyne Erdogan waxaa la bilaabay baaritaan lagu ogaanayo cidda dhigtay qalabkan wakaaladda wararka adduunka ayaa sheegtay in ay booliska dalka Turkiga ay bamka ay ka hooseleen gaari uu saarnaa askari ka tirsan ciidamada booliska ee dalkaasi Turkiga kaasi oo loo xil saaray inuu ka shaqeeyo munaasabad uu ka qayb galay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan qalabkan ayaa la sheegay in laga helay magaalada yar ee lagu magacaabo Nusaybin oo ku taala xuduudda Suuriya halkaasi uu sirgalku uu doonayay inuu ka kaxeeyo meel u jirta 200 oo kilometir waqooyi bari ee dalkaasi isagoo u kaxay rabay magaalada Sirte oo ahayd goobta uu Erdogan oo kula hadlay markii dambe dadka isku soo baxay u dhigay Erdogan ayaa qodobadiisa kulkii dambe ku sheegay in wax argagixisada kaalina aysan ku yeelan karin wadankiisa iyo wadamada kale ee caalamka waxaana uu ku goodiyay in uu meel ka saari doono madaxweyne Erdogan waxa loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale dadka ka soo horjeeda ee meelka adag ee wadankiisa iyo horumarka wadankiisa diidan markaan Itoobiya ayaan aadi doonaa ee banaanbaxa ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Addis Ababa waxa maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya dibadbaxa ka dhigay qaar ka mid ah shacabka qoomiyadda Tigreega ee ku nool magaalada Addis Ababa banaanbaxyaasha oo wata boorar kala duwan oo isugu soo baxay garoonka Ababe Bakhila ee Addis Ababa ayaa waxa ay ka soo horjeedeen kooxda TPLF ee dagaalka kula jirtay ciidamada federaaliga Itoobiya banaanbaxyaasha ayaa waxa ay ku dhawaaqeen erey ay ka mid yihiin shacabka ku nool Tigreega iyo argagixisada Tigreega isku mid ma ahan TPLF waa argagixisa shacabkuna waa muwaadiniin Itoobiyaan ah dawladdu waxa ay doonaysa mar walba in ay kaalin mugla ay ka qaadato ay ku soo gabagabeeyaan hadaladooda shacabka dibadbaxa dhigayay ayaa dalbanayay in ay dawladdu ay xoreyso deegaanka Tigreega oo ay gacanta ku hayaan kooxda TPLF kooxda Taliban ayaa waxaa loogu baaqay in ay joojiso dadka ay dilayso waxaana la sheegayaa in ilaa iyo haatan 100 qof ay gacanta ku sii maqan yihiin kuwaas oo la shaqeynaya reer galbeedka iyo askarti hore ee ciidamada dawladda uga goostay iyo kuwii dambe isku soo dhiibay iyo kuwa kale oo gacanta ay ku dhigeen waxa la weydiiyay hay'adda xuquuqda aadanaha ay sheegtay in warbixin ay soo saartay ku sheegtay in horaanta toddobaadkan in 100 qof oo xubnood iyo sidoo kale dad kale oo ka tirsanaa dawladdii hore ee sidoo kale saraakiil horeba ee ka tirsanaa dawladda Afghanistan tan iyo markii Taliban ay la wareegeen talada dalkaasi ku dhawaad 4 bilood imin kale la yahay waxa kale oo ay diwaan gelisay dilka 74 xubnood oo ka tirsanaa ciidamada amaanka Afghanistan oo isku dhiibay ababa ka ay qabteen kooxda Taliban Mareykanka iyo in ka badan 20 dal oo kale ayaa waxay ugu baaqeen Taliban in ay xoojiyaan cafiska ay taladadii ay ku dhawaaqeen kaasi oo ay u fidinayaan xubnihii hore uga tirsanaan jiray ciidamadii amaanka Afghanistan warmurtiyeedka sida wadajirka ay u soo saareen dalalka reer galbeedka ayaa walaac xoogan waxay kaga muujiyeen wararka sheegaya in askartii hore uga tirsanaan jiray dawladdii hore ay kooxda Taliban ay ku dhacay jirtay waxa kale oo kooxda Taliban ay sheegtay iyadu in ay cafis guud ay u fidin doonto dadka ka soo goostay dawladdii hore iyo sidoo kale kuwii hore ugu lugta lahaaba markaana madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in uusan hilmaami doonin dilkii Jamal Khashoggi madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in uusan hilmaami doonin dilkii Jamal Khashoggi oo ahaa wariye Saudi ahaa oo wargeyska Washington Post wax ku qoray jiray waa kulankii ugu horeeyay oo Maxamed bin Salman la yeesho mid ka mid ah hoggaamiyasha waaweyn ee reer galbeedka tan iyo wixii ka dambeeyay dilkii saxaafiga Jamal Khashoggi markaas waxa uu Mr. Macron uu ka jawaabayay cambaareen uu soo jeediyay hay'adaha xuquuqda aadanaha waxana uu sheegay in uu booqashadiisu aysan ka dhignayn in uu hilmaamay dilkii Jamal Khashoggi 3 sanadood ka hor loo geystay
Macron ayaa waxa lagu og yahay dhaleecaynta diinta Islaamka iyo sidoo kale nacaybka Islaamka inuu meel fog uu kaga jiro isagoo oo taageero xoog leh u haya dadka aan diinta Islaamka haysan waxaana mar walba ku celcelinayaa in dadku ay kaalinta ay ku qaataan Islaamkana ay iskaga baxaan tani waxay ka dhigaysaa in Saudi-gu isbeddelka cusub oo la socdo iminka ay tahay mid xaaladda waddankaasi isbeddel weyn ku abuuri karta iyadoo bin Salman la sheegayo inuu waddankii dhamaaba oo dalan rogay oo xaaladda waddanka waji kala gelinayo ugu dambeyntiina waxaanu eegi doonaa waddankii Indonesia ee waxa la sheegayaa markii labaad muddo laba bilood gudahooda dadka ku nool jasiiradda Java ee dalka Indonesia in ay bilaabeen in ay ka cararaan way ka cararaan daruur aad u weyn oo cirka qarisay kadib markii ay qaraxday volcano goob joogayaal ayaa sheegay in roobab xoogan oo dambasa volcanoyin ah wata ay ka dhigeen buurta Zemeru kuwaasi oo ka qaraxay halkaasi qubarada la socota volcanoyinka ayaa digniin u diray shirkadaha diyaaradaha maadaama ay ciyaama ay halkaasi qarisay dadka deegaanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in la jiray wadooyinka iyo sidoo kale buundooyinka ku yaala agaasi iyaga oo intaasi si raaciye in xaaladdu haatan ay rajaynayaan inay degto qaraxan volcanada ayaa ka dhacay saakay aroortii hore waddankaasi ee Indonesia waxaana maamulka deegaanku uu ku dhawaaqay in la xiray goobta uu qaraxu ka dhacay iyo meelo u jira ilaa iyo 5 km jasiiradaasi waxay dawladda waddankaasi ay sheegtay in isbeddel badan ay ka sameyn doonto dadkaasna loo gurman doono iyo sidoo kale dadka kale waxyeelo ay ka soo gaartay halkaasi qodobadaasi ayaa ugu weynaa wararkii caalamka ee maanta wararkeena oo halkan aan idin kugu soo gudbino maalinkii laba jeer ayaad kala socon kartaan boggan aad iminka kala socotaan waad mahadsantihiin daawadayaal nabadgelyo.